السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وادي سلامي سوماري محمد ميلا شوكتان السلام تاع السلام كان كركو سو شاغي بارد كل سلام السلام كدي ان وحن ربا صدق قضا بران كهد لمانت لابان ماشا يدن كوري لكن صدق بان كهد لدونا هدي الله يدمو وحي كلايا كود داري دونا نمبركا دبا كهد داري دونا هدي الله يدمو وحن جعلان لها انا شير غريسان سيفي عنا دو شير غريسان بان جعلان لها ودتك غارسي سان ان الى ان نرجو ان غبها يدن دان لان هنا وين دتك غارو خاصة اس اس سي ارينتر وين غارو شخصي والبو اس اس سي اميرو تشوغوا ارينتر لا غارسيو قضب وحاوية اس اس سي يبولان قضبنا و اس اس سي يدورلان قدمنا واتلقود او كسعوط SSC صدح ده SSC بانو كالقاض هيا صدح ده مركا عنده مياري وحايا ويحو قدونا وبهذا يوكا هالي دونا ها ديار لين وحان ربا SSC اي انا تسفي عالي سوغار سيسان هذا الكن كذا وحان ملاينا يا waxaan ka hadli doonaa wax badan oo calooshiina ka guuxaya in uu yahay barnaamijsana taladaydu hay dambayso تقال باتسو باللودين تقال كاتسو باللودين دروف باكنت دولتي الصومالية وقتها اي بابا اضي اي بربورتي اي سيستم كي يكالدن بينتي اي بابا اضي شخص والبوح وبح صدي dadkii elite ka oo aha ama wax aqoon ha ahaado ama garaadiye iyo suldaamaha ahaado ama duqeyti kale iyo wax garad iyo uqaal ha ahaado waxaan rabaa SSC frontier farteeda ka saaro runtuna raga ka badhayso aru qolana uma joojiyo qolana arigu uma joojiyo danta adigu aad leedahay waddanta walaalka marka aan sidaa leh waa SSC shaabiga oo dhan isku dambaatiin danta aan leedihiin waxa weeye Soomaalidu waxay ku maamadaa walaalo isnaay waana xabaala badiyan waana xoola yarayaan ila cali qabla xariir loo jiray oo raxan weyna Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Midbari markaas si yeedhi subax lama adib karo wuxuu rabaa ragga xiliyihiisa iyo ragga khatarta inuu ogaado waayo hay baa la yeedhi sayidka amarkiisana wax diidi karay ma uuna jirin ina cali qabla xiliyihii la yiraahdo oo sheekh haaba subaxii aadan ku dhuftay sayidkii wuu maqlay wiilka xiliyaha sheegtay wiliba laba aadaabi karu yidhi ee aadaabay waa yidhi wuu yimid wuxuu yidhi soomaali dhihin laba aadaabi karahaa buu yidhi maxaad ballantii u fuli weyday ballantaada ballantii ilaahay baa ka horreysay buu yidhi saddex qodob baan ku weydiinayaa saddexda qodob haddaad ka jawaabto cafis baata lagu diri maha buu yidhi wuxuu yidhi wallaahi billaahi tallaahi ii macne siyidhi wallaahi walaalo isnaci waana xabaala badiyan waana xoolo yareeyaan weeye buu billaahi waa maxay buu yidhi siyuuli biilaala aanu meelay taallo barakaagteeda ma taallo tolaahi waa maxay buu yidhi tafadheernaaba reeray u talisay tafantoofkaba baxo weyuu yidhi macnaha maamaadan u dambaysa adduunkankale hadda gabdhaha tashigoodaba lagu meel maraa dumarka iyo gabdhahaba ka fiican ragga taan ka gudbo danta aan kale waxa weeye soomaaliyada sifal uga wada gashay ma aydaan helin cuqaal intay sukiin keenta meel idin jaysa SSC haddaa tiin weeye qolana waxa iska xaadirsay hargeysa qolana garoowe
aniga oo aaminsan stiil raggii sidaa yeelay rag badan oo ka mida qolana inay waqooyi iyo io door ku xidhan tahay qolana budlan ku xidhan tahay. Soomaalidu waxay dhahdaa xoolahaaga ragga waa lagu dhibaadiyaa laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Ninka ragga ah walaalaba had inaad tiin ka soo qaad. Waxaad is afgaran kartaan ood language aad ku wada hadashaan, aad isku fahmi kartaan xiniyahaaga iyo raganimadaada marka aad bannaanka dhigato. Laakiin walaalkaana ha ahaadee miskiin baa miska la fuulo ilaah ubaad noqonaysaa haddii aadan adigu walaalkaa u tabcan. macnahaygu ma aha inaan dad isku dirahayo, laakiin xaqiiqdu waxa weeye hadalku waa runka maraysta. Budlaan waa niman harti ah, waxaan galahayaa budlaan iyo somalilan, budlaan iyo ssc iyo doorna waa ii dambayn doonaa. Budlaan waa niman harti ah, dad bay idiin xigaan. Maalmihii dagaalkan u bilaaban hayay waxaan ka hadlay oon in badan ka hadlay dhagarta iyo in ay ku dambayn doonto dhagarta budlaan, in ay ku dambayn doonto ssc. Dad badan oo idinka mid ah, makas badan, qoraallo badan oo idiinsoo qoreyseen hadda way rikoodgaraysan yihiin. Waxaad ilaahaydeen harti baanu nahay, maxaa kaa galay absamaatay? Anuu nin absamaan ahay ogaadeenna kasiya hayas waan ahay, laakiin ogaada wallaahi oo billaahi otullahi inaan anigu khaayan ahayn, inaana xaasidnimo aqoonin. Walaalkayna waxa aan isdhahnaa fulinayaa, waxaana aaminsanahay arrintaasu inay dadnimo tahay. Arrintiina markaan ka hadlahayo macnaheedu ma aha in aan leeyahay iyagu ha islaayeen, laakiin ujeedadaydu waxa weeye labadiinuba inaad noolaataa ma rabaa. Kii mid god u qodahayana inaan dhaho warkadda godkaasaa lagu qodayana dhahana waa waajib isaaran, ama igu dhibso ama igu jeclow, I don't care. Kasoo gudub, maxaa la yidhi waxa iman doona inaan ka talina waxa markaa jooga kama taliyo. Waxaan idin idhi budlaan dagaalkan daacad kama aha, waynuna isla ogeyn. Waxaan ogahay sira badan oo aan haya inaan bannaanka soo dhigaan rabaa. Xabadda oo dhacaysa oo rasaastu gooday deni inuu ku gorgortama hayay 17 xildhibaan hala isixaaniga inay codayaan. Hadda ogow waxaa loo dagaalamahayaa maamul la yidhaahdo ssc baa loo dagaalamahayaa ogow. Waxaan ogahay faroola inuu waxaad ogeydeen la taagnaa. Adigu waxaad doontaa aamin dhallinyarada iyo dadka makasta ah ee reer Puntland fikirka ay aaminsan yihiin iyo nimanka liidarka isaga dhigahaya siyaasiyiinta isaga dhiga waxay kala aaminsan yihiin waa different. Soomaalidu waxay dhahdaa xaasin laa yaaflax. Deni iyo Aranjan kulligood isku soo day, kuwii soo qabtay xukunka iyo kuwii hadda jooga nin siyaasi ah oo reer Puntland, they don't accept maamul khaatimo la yidhaahdo, they don't accept dhulbahanta inuu dhexdooda inuu hoosado ka baxo, because what they believe waxay aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin dhulbahanta inuu askaru ahaado, dhulbahanta balaqa in loo tuuro, laakiin wiil walaalkooda oo maamula oo garab istaaga inuu noqdo ma rabaan. Meesha maanta ay taagan tahay iyo dagaalka 3,000 oo wiil, 3,000 oo wiil dagaalka ay u dhibatay ee disabilityga u noqday curyaamada ay u yihiin ay u dhalayeen saakon fadhiyaan 700 ee wiilna ay u dhibatay dagaalka Puntland inayna daacad ka ahayn. Harti oo dhan marka la isku daro 700 ee qof ee dhibatay 700 baa dhulbayaa harti ah. Waxaad garanaysaa cidda dagaalamaysay, cidda nafta hurtay, cidda dhimashada ku talagashay, cidda u dagaalamaysa mabda inay yihiin dhulbaante. Anu hadalka kama siraysto, kama leexdo. Harti harti iyo waxaad la sheegaya iska ilow. In yar baa laydinku darsaday, inta laydinku darsadayna dambay ahayd waanata maanta muuqata. Barta aad taagan tihiin 700 ee wiil ay dhinteen, 3,000 ee qof ay disabilityga noqdeenna, qaybta ugu weyn Puntland baa lahayd oo Somaliland iyo Puntland baa laydin qaybiyey. Intaa horta haydin gasho. Wallaahi waa billaahi naftaada inaad runta u sheegto waa very important.
labadaba wad u dhaxaysan labadaba wad u dhaxaysan adigu harti baan isku nahay iyo isku qoraanahay yadhe wallahi wa billahi wa tallahi buldan iyo Soomaaliland oo i door inayna idin kala sukeynin waa garashadayda bir kuma aara goyn ilaa ajada iyada akhligaygu wax uu tusaayay way okay waqtigii hore ee layd qaybsanayay tikre qaybta heshiisna way ku ahaayeen hadda aan wada joognana musabbixii iyo kuwa maamulka oo taleefanka isugu jiraan maanta dhageyst waxaan lahay 3 milyan faroola inuu soo qaatay oo joogo oo la yiri soo baabi iyo soo tirtir maamulka waxaan lahay xasan sheekh ingiriisku intuu u tagay in la yiri maamulka waa inuu Soomaaliland gacantiisa soo geliso arrintaas aan loo soo diray tuugii aad futadiisa moodaysay hal toddoba dhal ah oo duq ah oo sabiisheed aad afkiisa moodaysay ee faroola ahaa dhegeysta waxaan ogahay ingiriisku sii door laan inuu soo maray oo yiraahdeen gacantanada maamulka soo geli waxaan ogahay dani inuu yimid kii ingiriiska ahaa ingiriis tug tug dhalay oo ina gubeed oo xaasidka soomaali ku dhex jiray ogay waxaan isagaa qaybiyey soomaali isagaa shanta u qaybiyey heerkan isagaa dhigay raaskii laydin raafahayay iyo dilkii laydin dilahayayna ingiriis baa lahaa dhaqaalahana ku bixinayay sababta uu hadda u raadinayna waxa weeye ceelka hololka ahaa ee balaayinta dollar ay Itoorland kaga qaatay ceelkii uu gacantiisa soo gala weeye waxaan ogahay faroole inta la soo wacidani in la yidhi waa kula shaqaynayna doorashadaada waa inaad gacanta Itoor ku celiso oo qaatubo ragannimo iyo xiliyihiinna iyo sida aad gameka u ciyaartaan bay ku xidhanta waxaan ogahay kuwo xunxun oo idinka idin ka mid a oo dhulbaanta sheeganhaya oo qaar uu budlaan ka mid yahay oo qaar uu dowladda federaalka yahay oo qaar iidoor u haqaltaagahaya inay idinku dhex jiraan taas waa qalab cadowgiinu waa badan yahay ari khalif allaha unna xarista ari khalif galayn baa waxaan ka hayaa iidoor ugama baqahayo oo waa iska celinaynaa dhulbahaanta haddaan nahay khaatumo waxaan uga baqahayaa Soomaaliland iyo Puntland midna ugama baqahayo waxaan uga baqahayaa dhulbahaanta afkiisa laga hayaa wayna muuqataa ninku maalinka ay xaaladdan oo kale taagan tahay xiliyihiisa hadduu bannaanka dhigan waayo soomaalidu waxay dhahdaa niseef uu kaa qaaday waa niseef nisoor kaa qaaday waa niseef uu kaa qaaday wiilka maanta dhulbaante ee dhulbaante oo 3,000 oo qof oo dhaawaca ay taalo oo 800 oo wiil ay dhibato oo intaad ogeyd madaafiic ku dhacaya ninka dhulbaante saaka oo olaynaya in SSC ay ku noqoto halkeedii nin iyo aqligii kaasu nin ma aha raggu waa 3 nin raga kalkaal qundul udub xujo iyo ana wayka nin raga ma aha nin raga kalkaalna ma aha waxaa idinku badan qundulka udub xujaha idinku badan taa aan kasoo gudbo iidoor isaga waan ogahay wuxuu yahay iskaha laga siibay meel buura fadhiya laakiin jaarska la sugaya ma taqaanaa idoor muxuu meesha u fadhiyaa idoor wuxuu u fadhiyaa in ay tagaan Soomaaliland oo ingiriis tago inuu budlaan tago oo budlaan ay hawshaalkeeda ka bilowdo oo laba dhabana la geliyo dhulbaante intaa weye hadalku taan ka gudbo tashi baan idin hayaa tashigayga ku darsan hayaa wiilka dhiman haya wiilka dhimanaya gabadha dhimanaysa hooyada dhimanaysa